warsaxaafadeed ka soo baxay safaaradaha dalalka Mareykanka iyo UK ee Soomaaliya ayaa looga hadlay qabsoomidda shirka golaha wadatashiga qaran ee muranku u hareeyay, kaasoo la filayay in maanta oo 27-ka bisha December uu ka furmo magaalada Muqdisho. War qoraal ah oo ka soo baxay safaaradda dawladda Britain ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in UK ay sii wadi doonto taageerada ay siinayso Soomaaliya iyadoo garab taagan shirka golaha wadatashiga qaran kaas oo ka qabsoomaya Muqdisho. Waxaana warsaxaafadeedka lagu xaqiijiyay in shirkaasi ahmiyad weyn uu u leeyahay arrimaha doorashada, gaar ahaan xal u raadinta cabashooyinka iyo arrimaha kale ee ku gadaaman doorashada golaha shacabka Soomaaliya si loo helo doorasho furan, lagu wada kalsoon yahay, laguna qancin natiijadeeda. Dhanka kale, warsaxaafadeed ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyay in dawladda Mareykanka ay ka go'an tahay in ay taageerto baaqi ka soo baxay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee ku aadanaya in golaha wadatashiga qaran ay isugu yimaadaan shir Muqdisho, kaasoo diiradda lagu saaro dhamaystirka doorashada golaha shacabka Soomaaliya. Dawladda Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in baaqi soo baxay maalmo kor ee digayay in golaha wadatashiga qaran ay shiraan uu yahay mid ahmiyad weyn u leh dadaalada wadajirka ah ee dowlad goboleedyada, xukuumadda iyo beesha caalamka oo taageeraysa si loo dardargeliyo hannaanka geeddi-socodka doorashada, isla markaana loo saxo wixii qaladaad ah iyo tabashooyin ah oo u baahan in la turxaan bixiyo kuna aadan arrimaha doorashada golaha shacabka. Mareykanka iyo Britain waxa ay ka mid yihiin dowladaha sida weyn ula socda dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Soomaaliya, waxayna tiir adag u yihiin dalalka caalamka ee taageera Soomaaliya. Inkastoo shirka golaha wadatashiga qaran uu u muuqdo inuu meesha ka baxay kadib markay khilaaf xoogan u hareeyay xafiisyada ugu sarreeya dalka ee kala ah madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo isku mari waayay hannaanka siyaasadda ee jihaynta doorashada, taasoo wajiga kale u yeeshay geeddi-socodkii doorashada golaha shacabka Soomaaliya iyo shirarkii looga hadlayay cabashooyinkii maalmihii la soo dhaafay soo baxayay. Inkastoo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo dowlad goboleedyada qaarkoodba goor hore ay ku adkaysteen in shirkaasi uu qabsoomayo, halka dowlad goboleedyada qaarkoodna weli aynan ka hadlin marka laga reebo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo shaaciyay inuunan ka qayb gali doonin shirkaasi isla markaana madaxweynuhu uu gogol joog ka noqon doono. Baaqi ka soo baxay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ahaa in shir weyn qaran ay isugu yimaadaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan golayaasha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee dalka. Xulina Cadisibe, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.